أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر دواد ورك صباح نمي أعلن سيدة ميديا و صباح نمي التلاتة أخذ بحساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوك حساسي عيداً عريساً أو قبصدي ودى مهيم و أهم قالة بلد ويني إيا وراركي ودن بيا يا كسو بحيا هو يدى دشي إكران تهليل أو مال مكدي بكسو موقت ميديا هايسلا مركاسينا حوار دوش أساريسي فرماجو Anko horeeyay ciidamada ka tirsan kuwa booliska oo araysan ayaa xiray wadada ugu muhiimsan isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadaani oo ah kuwa aad u araysan ay rasaas ku kala ciirinayeen dadka iyo gaadiidka isticmaalaya wadada laamiga ah ee halbowlaha u ah isku socodka guud ee magaalada Baladweyne. Sida wararku sheegayaan ciidamadaani ayaa ka gadooday mushaar la'aan soo wajahday bilooyinkii ugu dambeeyay taasoo keentay inay ku dhaqaaqaan talaabadaani maamulka gobolka Hiiraan wali kama uusan hadlin falka ay ku dhaqaaqeen ciidamada booliska waxaana dhowr jeer oo hore lagu eedeeyay maamulka Hiiraan inay musuqmaasuqaan lacagaha canshuuraha ah ee laga qaado magaalada Baladweyne isla markaasina lagu eedeeyay musuqmaasuq aad u xoogan Hir Shabeelle ayaa ku tiirsan magaalada Baladweyne Ma ahan markii ugu horeysay oo ay ciidamada ka tirsan kuwa Hir Shabeelle ay xirteen isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Baladweyne iyaga oo ka cabanaya mushaar la'aanta hayso magaalada Baladweyne ayaa waxaa dhawaan qabsaday ciidamada ka tirsan kuwa militariga oo sheegay inay ka soo horjeedaan qaabka awood qaybsiga maamulka Hir Shabeelle iyo in madaxweyne guud laabe uu yimaado magaalada Baladweyne inkastoo markii dambe xal laga gaaray si kastaba ha ahaatee muddo ayay u xirneyd wadadaasi ugu dambeyntiina waa laga qaaday dhinaca kale hooyada dhashay garyaan tahliil faarax ayaa mar kale ka hadashay kiiska gabadheeda la la'yahay iyada oo farin u dirtay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo khaali maxamuud guhaad oo ka qayb gashay kulan ka dhacay magaalada muqdisho ayaa ugu baaqday madaxweyne farmaajo inuu ka soo saaro meesha uu ku og yahay gabadheeda hooyo khaali ayaa farmaajo ugu baaqday inuusan siyaasadeynin kiiska gabadheeda ikraan waxayna ku eedeysay inuu hortaagan yahay in cadaalad la hor keeno dadka ka dambeeyey afduubka iyo dilka loo malaynayo in loo geysta gabadheeda maxamed cabdillaahi farmaajo waxaan leeyahay arrinta gabadheeda ha siyaasadeynin gabadheeda maanta haddaad hayso berri ma haysanaysid waxaan leeyahay maalinta qiyaamo waa lagu su'aalayaa adigoo iswareerin iiga soo saar meesha aad ku hayso ama aad ku dishay ayay hadalkeeda sii raacisay hooyo khaali ayaa hay-adaha cadaaladda ugu baaqday inay sii dhaqaajiyaan gal dacwadeedka loo gudbiyey isla markaasina ay ka shaqeeyaan sidii si degdeg ah loogu heli lahaa jawaab ku dhisan cadaalad ku dhawaad saddex bilood ayay maqan tahay ikraan tahliil faarax oo ka tirsaneyd hay-adda sirdoonka soomaaliya isla markaasina ka haysay jago ah madaxa ammaanka internetka hadalka hooyada dhashay ikraan tahliil faarax ayaa ku soo aadaya xilli uu meel xasaasiya marayo khilaafka ka dhashay kiiskani oo u dhexeeya madaxweynaha waqtigii ka dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa ku adkaysanaya in kiiska ikraan tahliil loo daayo hay-adaha cadaaladda halka madaxweyne farmaajo uu difaacayo saaxiibkiisa fahad yaasiin oo ka mid ah eedaysanayaasha kiiska ikraan tahliil amaba sida weyn loogu tuhmayo in asiga jiismar reexaan iyo yaasiin faray ay gebi ahaanba gabadhaasi dileen si kastaba ha ahaatee habaar ayay dusha ka saartay madaxweynaha iyo tiimkiisa dhinaca kale ra-iisul wasaare rooble oo amniga doorashooyinka kala hadlay safiirka uk ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka uk ee soomaaliya u qaabilsan kulanka ay yeesheen ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo habsami u socodka iyo amniga doorashooyinka dalka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble kulanka ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa kala qayb galay wasiirka cusub ee amniga cabdulaahi maxamed nuur iyo cabdi diirshe la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waa kulankii ugu horreeyey ee wasiirka amniga uu ra-iisul wasaaraha uu kala qayb galo kaas oo ay kula kulmeen mid ka mid ahay safiirada dalalka caalamka si kastaba ha ahaatee taa waxa ay ka dhigan tahay in ingiriiska iyo beesha caalamka ay aqoonsan yihiin wasiirka cusub ee amniga oo lagu bedelay nacamleeyihii weynaay ee farmaajo masar xun dubey fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya qoorqoor oo isku dhiibay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble isla markaasina la heshiiyey madmadowgii halkaasi ka jirana gebi ahaanba la baabiiyey khara xooggan oo ka dhacay magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya aan ku horreeyay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa xala yeeshay kulan gaar ahi oo ay heshiis uga gaareen madmadowgii waayahan soo kala dhex galay isaga iyo qoorqoor warbaahinta calansida media ayaa horey u tabisay in khilaaf xooggan oo kala dhexeeya rooble iyo qoorqoor kulankaasi oo xalay soo idlaaday rooble iyo qoorqoor ayaa xogta aan helnay waxa ay sheegayaan inay uga heshiiyeen xurguf siyaasadeed oo u dhexaysay tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble madaxweyne axmed cabdikaari qoorqoor ayaa ka mid ahaa dhinacyadii isku howlay
xalinta khilaafaadka madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble balse waxaa la sheegay inuu dhinaca farmaajo u janjeeray taas oo roble ka caraysiisay sidoo kale dhinacyada kala duwan oo isku jiray siyaasiyiin iyo dad kale ayaa horay ugu dhaliilay madaxweyne qoorqoor in doorkiisii saxda ahaa uusan qaadan khilaafkaasi islamarkaasina dhexdhexaadnimadiisa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uusan u gelin hab dhexdhexaadnimo ah maadaama uu garab siiyey farmaajo waxaa guuldaraystay dadaaladii ay horkacayeen qoorqoorii lafta gareen ee lagu xalinayay khilaafka farmaajo iyo roble oo haatan gaaray heer laga quustay dhexdhexaadintooda inkastoo puntland ay ku dhawaaqday inay dhexdhexaadin doonto labadaasi mas-uul ilo ku dhow xafiiska ra'iisul wasaare roble ayaa calansida meediya u sheegay in xalay meesha laga saaray madmadowgii u dhexeeyay ra'iisul wasaare roble iyo madaxweyne qoorqoor oo labaduba ay xal ka gaareen si kastaba ha ahaatee qoorqoor ayaa in muddo ahay u shaqaynayay madaxweynaha wakhtii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo iminka roble ayuu la heshiiyey dhinaca kale warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo goor dhaweed maanta ka dhacay qaybo ka mid ahay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay xaafadda gubta ee degmada dainiile waxaana lala eegtay gaari isbaasi ah sida ay sheegeen ila dadka deegaanka ahay inta la xaqiijiyay waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan saddex qof halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka ahi ee lala hadlay warar ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in gaariga la qarxiyey ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada dowladda kuwaas oo ka mid ahaa dadka ay waxyeelada soo gaartay sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo meydadka iyo dhaawaca dadka ka soo qaaday halkaasi kadibna xiray meesha ay qarax uu ka dhacay ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada dainiile iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan qaraxaasi xaaladda ayaa aad u kacsaneyd waxaana socday baaritaano dheeraad ahay oo ay wadaan ciidamada ammaanka ee gaaray halkaasi muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay falal liddi ku ah amniga kuwaasi oo u badan qaraxyo waxaana ugu dambeeyey kii ka dhacay degmada wadajir ee magaalada muqdisho dhinaca kale faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay qarax culus oo lagu weeraray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed kaas oo ka dhacay degmada buur hakaba oo ka tirsan gobolka bay qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala beegsaday gaari ay la socdeen xubno ka tirsan maamulka degmadaasi waxaana soo gaaray khasaare kala duwan wararka ayaa sheegaya in weerarka qaraxa ay ku dhaawacmeen taliyaha nisa ee degmada buur hakabe xuseen dhuubow guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmadaasi nuurow ibraahim iyo askar kale oo la socotay xilliga uu dhacayay weerarka qaraxaasi goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa sidoo kale gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo ka sameeyey qaybo ka mid ahay degmada buur hakabe ee gobolka bay weli maamulka koonfur galbeed faahfaahinna kama bixin qaraxaasi balse mas-uuliyiinta ay dhaawacyada ka soo gaareen ayaa la dhigay goobaha caafimaadka ee degmadaasi weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda kuwa koonfur galbeed oo kaashanaya amisom ay howlgallo ka wadeen gobollada bay iyo bakool si kastaba kooxda al-shabaab ayaa weli ku xoogan deegaanada maamulka koonfur galbeed waxaana inta badan ay ka fulisaa weeraro geysta khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.